xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay arrimaha wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland, isagoona xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay qaabka ay wadahadalladaasi u wadaan. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daawuud. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Baba waxa uu ka hadlay arrinta wadahadallada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegaya in ay dowladda Turkiga wado in wadahadalladaasi laga qayb geliyo salaadinta labada dhinac, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay qaar ka mid ah salaadinta Soomaaliland arrintaasi ka hadlayeen. Ayaa waxa uu xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee wadani arrintani u eedeeyay kala duwan ugu soo jeediyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo shalay istoolay ka hadlay arrintan, iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland oo iyadu bilowday wada hadallada u dhexeeya labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu qoray inaanu Turkigu qarannimada Soomaaliland duburin karin, inaanu dowladda Soomaaliland ku jirin waxay kaasi dowladdu kuma hadasho jaraa'idka iyo kamarooyinka iyo waxaas. Dowladdu xiriir diblomaasiyadeed bay leedahay, waa dowladdu dabeedna iyadoo la yidhaahdo ixtiraamsanayn dowladdeenna ay yaree taagta daran ee halgeysa fadhida wax ka awood badan haddana hadday Turkiga tiraahdo arrimaha ayaa soo faragelinayn, iyadoo inaga inoo sheegay soo faragelin maayo. Laakiin tii 2012 Februari markuu axmed tegay London madaxweynuhu iyagaa la ambaday oo 28 June 2014 duuliyaa dibi la tagay, marnayna waraaqada halkan inoo soo joogsanaya oo oranaya dowladda Turkigu meel bay kaga dhacday Soomaaliya, meel bay qarannimadii kaga dhacday, marna xiiray baa halkan inoo soo joogsanay oo oranaya Sandulle of course baan ku taginaya oo Faysal iyo Erre iyo inta xisbiyada xukuntaana way ku daba faylaysa cabdi nabadii lii lahaayo daad waraaqada loo jiro waxa ku jiray waxay dameerta hooyada dabada uga nuugtaa dabaciyay isku hadlayeen ma dambaa bidee karo. waxa weeye dowladda Soomaaliland iyadaa la hambatay ictiraafkii qadiyadii Soomaaliland, iyadaa Turkiga la tagtay, haddii dhuxdhuxi jirto iyadaa wada, iyadaa salaadiinta qaarkood iyo cuqaasha iyadaa garanaysa waa arrinay isloogiin. Muxuu oranayaa ina waran cadde go'aankana yaalla waa khiyaamo qaran qofkii ku kacaabaa taalla, waa tana way qoran tahay baarlamankaa baaskareeyey, madaxweynihii baa ka maarin waayey baarlamanka u fasaxo. sidaa buu ina waran cadde inta mikrofoon soo qaateen oo ugunahay waxaan u digeen siduu ugu digaa haddii la ixtiraam waa xeerarka dalka ugu yaalla. haatan intii xukuumadda Soomaaliland ay bilowday inay si toosa isku hor fadhiistaan dowladda Soomaaliya, waxaa waqtiyada ay soo dhawaadaan in wadahadaladu ay furmaan Soomaaliland ay ka dhex abuurtaa ismaandhaaf kala duwan oo ay badiba asxaabta mucaaradka ku dhaliilaan xukuumadda Soomaaliland qaabka ay u wado wadahadallada ay la furtay Soomaaliya. Cabdiraxmaan Carab Daawuud, Somali Cable TV, Hargeysa.